السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وادي سلامي أصحاب تشرف طلع مركز تو دنيا دافع هذا أت كجوكتان حتى بمانتا ومحمد تيم محمد كعسنايو كل يدي أدم قشان تيم محمد دقيقين وحقو صدعه انت هورا إلى سعتيبة إنا ربو إنا مبرانك سميو طلو قف كان قسمينا وضغارنا يسانو وبقرة ديد عايشة بالمانتا وحان جعلستي وحان كسو داحي كورغا ما دام يدمان جمعاء مساتي مكسو بحسابتي نقصو يرا مشغولي kidino haymaal guriga ay go reerkiyo idil booda qadeeyba hadda ayaan qadada le keenay waxana go'aansadayba in Aisha maanta baroorta iyo ooyinta iyo qeylada intaba isku darto oo brandi aan ku sameeyo talo qaabka aan ugu sameey lahaa ii sida aan ugu sameey lahaa ii falcelinteedaba bal waxa raba dhagaha ii indhaha intaba inay ama haysano shanqartan aad naga yareysaan oo aad kaliya fiisan bal wixii naga dhax dhici doono aniga iyo Aisha hadda waxaan rabaa inaan ugu bal inta aan ugu wicin bal waxaan rabaa kamerada inaan meel kooda qarsado inta sida aad arkaysaan waxay ugu soo diyaarisay waa qadada aan cunay lahaa sida aragtaan waxaan filayaa si fiican aragtaan waa kana farxalkii iyo mooska lagu cunay lahaa bal waxaan rabaa marka hadduu wixii aaday qolka carruurta ayada oo rabta inay kala diyaariso maadaama markii qadayaan la sii jimcihii oo kale aysan dugsina lahayn bal waxaan rabaa marka inaad dhagahay ameysaan oo indhahan aad igu dartaan shaqarta naga ilaalisaan bal hadda kamerdan qarsan doona ficilka aan samayn doono iyo meesha hoosh ku dhamaataba tiim maxamed waxaan rajaynayaa inaan guuleysan doono ilaahay nagu maceebeeye bal aan isla aragno insha allah asxaabta sharafta leh hadda waxaan ku yara qarsaday halkan aad arkaysaan waa tv-ga geeskiisa kulley bal waxaan rabaa dhagaha inaad ameysaano aad ila socotaan sidaan hoosh wadi doono dana waxaan wadi doonaa yaali fahmin ni wax cunay aan iska dhigay bismillah raxmaan raxiim laakiin isbedelaan samayn doona Aisha! Aisha! Kalo walaale! Aisha walaale ma madan saane? Saa. Eden malahan. Saliidna malahan. Mid xigta cusbadana maxaa cusba la'aan waaxda. Maxaa kugu dhacday walaale? Qofina ilaa kaaga dhigay. maanta soo waaltay cuntadaan saaxiibo magaa cunikooda habadna kama qaldana maxay cunto macaana kariye walaalay xataa qofka adi wax ka qaldiyo loo sheegay wax iska bedelaa rab laakiin cuntadaan qof weyn in lasoo hoos dhigo ilaahay kugu dhaari waxaas ma wax fiicanaa dan walaalay mi shirtido yaa cuntadaan kama qaldanay danta aan leeyahay maxay taa ilaahay kugu dhaari ba fiiri saliid ma lahan oo dhadhan ma lahan oo cusbo ma lahan waxaa kaa qaldanaa adi walaal qof weyn ilaahay kaa dhigay waan ku fuu waa laakiin waxaan intaan cunto fiican gariye kan hadda adri ma roo saaqna ay maayo dhageyso aniga wax xaq u lahayn cunto fiican in kariso aniga guriga waa ka maqanahay shaqo ku maqnaa maan jimcay ahayd maan intaan ka qalin hadu way waxaan ku fuu inoo soo saaray cunto fiican gariye ku dadan ala dunta ala ka hadal dunta ala maxay taa cunto ku sheegay waxa leedahay cuntadan gariye maan taay cunto xuna ku soo laama dina ma tan waxa ka ma cunto gariye ay may way hadan cunto dhageyso ashaarta mid aan ku sheego hadda ka qanta ma lagu sheegi karo ana ka tuma wariga kari ay hadda maanta ka risay guriga ka sheegay ma karin ina bo wariga ma hadda ma ka dhimi ma barta dhimi ma hankir dhimi waa wax cunay cunto macaneed oo ogahay maxaa maskaxda intii ka jirtaa maanta maxaa ku dhacay maskaxda la idan la idan taa ka hadda ma yidan ta aan leeyahay maxay tahay ma la tahay cunto sabta xog sheeg xitaa hadii qaldi wax ma lagu sheegi karo ma ri sheegi karin ya qaldan aan boogaa ku koobo sawir sheegi maxay tahay ani qaldan maxay tahay marka qaldan cuntada ee daarin marraba waa macquul laakiin iyabo waraan xaalad intaasaan ay dhageyso weliga ama meel u jeeda waa igu joogsan ee meel u jeeda dana leedahay danta leedahay qaan saxiib cuntada ma isoo marmarin waxba danta aan leedahay waxay qabsata ma way isin kaacda isoo marmarist ani danta aan leedahay maxay taa runta ku sheegay maxay danta leedahay cunta aan soo kari oo ana ku soo daxdi oo ku soo hagaaji waxaan ku dhaafta abaal xataa mari inta ay ilaad mahad sirida xataa aan cunto xun cunto xun idhaahay hadda way asxaan mariid ula caasha ka asxaan kaal adiga oo marka la cun deecsanaysa xataa oo ma tabid ku dhays hadda may hadda qaldantaa inuu ku sheego maaha war daari beerka ku taageera kan daari
intaas laguma dhihi karo see laa dhihi karaa haa ma idhihi kartid waay waxaa isagnaan waa ka taxadiray sidaadan idhihi ee haddaa ka taxadirtay weli waa qaldayhine waa qaldinyi waa qaldinyi maanam ha waa qaldantaa maxaa kaga qaadi kartaa shaqaal maan ku aanay arkaysid guriga oo xoog cunto kugu karinays gurigu maxaa ka qabanaya markaad aada cunto karinay maa shaqaal ku aanay cuntada waa inaa karisaa maxaa kugu dhacday cunto karisa shaqaal maan kuah shaqaalo maha laa guriga waajibay kugu tahayna cuntada kariso waajibigu maa saaxiib karsada karsinays hadda mid samay cunaa cuni karo iyo soo kari bliis aniga allah wallahi bilaa qatar aadaa marka ana cuni iyo soo kari oo kuri cuntada ima anfacayso cunta u baahan ana cunta ku soo kari kara he yaa iyo soo kari oo bilaa otrana cunta ka kunta jikas kara ku kari muhan been ku sheega ana waa karinay ka warne ana kare ha adiga inta ka kar ku karsi idagii soo xoog ku karsi yaa inta xushmad difto oo si wacan oo la ku la hadlaa xushmad ka jirtaa inta cuntada ee haddii ka badan ku sheegay meel ka akhri dhigisa saaxib waas u kartaa lay kooya gurigeey ba idagiso cunada aan ima fiin mu ku aan fiin maana meel ku aan faala ka soo aragtay socay he saaxib inta baan rabtaa aan qof weyn ilaahay kugu dhaariyay cunno noocaan soo hordhiga maxa ka qaldan aad waqti maanta aqal iyo maskaxda gii gaad tana leedahay allah oo gee abuu uud laam shay darji maanta caalam tiray ya soo aragtay inta soo ugu maqnay ya soo arkay da bisays ku maqnay da soo arkay ee cida soo aragnay oo maxay cida soo arkay horta shaydaan ku saarna shaydaan soo rjin saxiib oo uud bilay aniga cunada ima afaan ah aksa kula tagashaa taale war kal marti dhax kala muraadin oo sidko waliga ma ku dhaa cunada oo xunta waliga ma ku dhaa taa loo saaray ee hadda waxaan ku dhahay waa qaldan tahay ee si bis mana ku gariya cuntaha cun hadda artida ee baxay saa shaqalada aad haa ku soo mashquul waa mashquul jiraan cuntiraan jikada sagala haane ka tan buraynta cunta ku kale ala xaal hadda inta baxday cunno fudud haa waxa laakiin hadda no cunno fudud hadda ii soo kare ma gariyay xog ma igula daan aasho inta dhigay kicin waxa ku roon ina inta baxdo cunto ay soo kareyso ala ninkana manta aan ku dhahay diga ka amaro ilmi hatta waka toosad ah toosana dera cirk gee diga ala xaal aasho please si sharaf la wili kuula hadla mar rabbi dibi no sharaf ma ay hadd man rim sharaf ta ala fir unta ani kriya tir wa hadd kasale si sharaf la kuula hadla ani si sabashad iga dafiya si sabashada hadd kas wa kashra runta ku sheega ani runta ku sheega hadd si den ma uud bra ma anta bu bra ka aqal dana idaf bis shaqlada ya tamana qareen unta ran iskaraf ana ga ana ana si ta unta dan ana ga ko wa jibsi bis ka qone mar rabbi uud is habat ma gara dimis unta kri ani hadda waa qaldanta waa kugu qaadanaa xataa mutaqaani ma allahu akbar hadda kaalahde cusbo ma laha saliid ma laha ku cafin doon ku cafin doon ma hadda dan alaada masaasta anaga cusbo ma joogtido aw ma sheekti dan alaada maxamed dan mali hadda cuntumi soo karinaa mismis ma ku soo karinaa hayti siyaasi ma ku siinay waxa tan tiina adi hawa cuntaa waa cuntaa ma siinay ma ku siinay ma warbe dhaqaqa cunta ma ya hadda cuntii soo karinaa saasha qada adu cuntay silmaan oo socda mala saaxib ee fadhiga aashu bliis intaan istaagin oo aan maanta gacan ku qaadin waxa ku fiican ama shikaa ma shaqtaa maayga qaan kartaan aniga calooshayda buuxin maanta laga maayo gudda sanan ka baxo isku qas waxa qad marraba aan cuntadan mard maano waa bixi kartaa ka warne baxay ka warne ee dhaqso maan dana la leeyahay muujto maxamed kaka fadhiga joog saddex aan ku tirin hadda ka cuwido wallahi aan kiciin oo ku aan kiciin oo saddex aan kiciin labo saddex ka ila ka mucho filo mucho filo ana taqta oo ay ma ay fanaakin ma ay ma ay wax ay iskeen bo oo ay braak la sameeyay ma ay shiga goona gata Franka, Franka. Ana soo sii baan jabeey ma. Waxa soo saartay ugu tishay Franka la sameeyay walaal xasaasiyad shi. Franka la bin mar bii gata ko. Super adig bismillaah Franka. Super war Franka la sameeyay gata Franka la bin mar. Veer ba ka kanan ka. War gara ku far bas. Ah.
ama la isku dilaa walaalay. Waxa uu soo tuuray maaro. Baranka de maaro tan. Ee barank le duubay adiga walaal ruba idishay adiga. Yaa. Aadi isoo barto walaal mesh. Raala hata bliis. Kuma daa iga tagta igu dhigtaa ka tarumbe. Asxaabe. Waxa uu ceeyaysan aanay ay badile. Ee badil ma barank le ku sameenay aadi waxas. Cunadaad wax ka macaan baba jiraan be ogta adiga. waxaan aqoola dhigig meel laga saraxay marka brand iyo waxa sheetaan qoray sorry walaal hata bis asxaabey u jeedin aayshu ay taqartay ayda la idaawaysanaysay hay macsalaam maalin wacan janaka ta ku xubtiin subscribe saara haddii hornoga mid ahayd in muqaalka la gareeyo oo share gareeyo tii maxamed oo ka guuleysan aayshu soomaa baka way noo marka Thank you.